Soomaaliya waxay lahayd goobo dalxiis oo taariikhi ah sida hoteello, taallooyin, iyo dhismayaal xeebta ku dhow. Laakiin burburkii ayaa galaaftay dhammaan dhismooyinkaasi. Sannado kadib ayay dadka reer Muqdisho dib u soo celinayaan meelaha dalxiiska. Halkan waa xeebta Liide ee Muqdisho. Inkastoo meel waayahanba loo soo dalxiistagi jiray tahay, haddana bilihii u dambeeyey waxaa ku soo kordhayay dhismayaasha, maqaayadaha, iyo hoteellada oo bulshada ka saacidaya inay halkan yimaadaan. Dhalinyaro galab kasta u soo nasiinaya dalxiis tagta ayaan weydiiyey sida ay u arkaan kobaca dhismayaasha iyo tirada dalxiisayaasha qeybaha bulshada Soomaalida leh ee halkan yimaada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidan quruxda badan ee ninkan ee hoteeladan oo kale ee sameysteen ay ku daydaan ganacsatada dhulkan bannaan ee ku leh gadaasheena ka taagan oo weli aan dhisma aan loo helin. Dhismahan oo kale haddii magaaladan loo dhiso oo la hagaajiyo, waxaan aaminsannahay dal qurux badan, xeeb qurux badan, shacab qurux badan inay kasoo bixi doonto. Maanta meeshaan aan taagannahay oo kaleeto marki aan ka hadalno waa goobaha ugu weyn ee lagu soo dalxiis tago xeebta Liido. Waxaan leenahay alxamdulillah, inta maqan inta joogtana waxaan leenahay waan aragnay, nala soo dhawaaday, nala arkayday karaan. Maqaayadahan laba ka mida waxaa ka dhacay weerar dad badan ay ku dhinteen, kuwaas oo nasiino iyo dalxiis xeebta u yimid. Hadda dhalinyaradan ma ku jirtaa welwelka in weeraradaasi oo kale ay halkan ka dhacaan? Welwel annaga noocaasa ma qabo. Waxaanu ku qabartay nin waliba waqtigii uu leeyahay, waqtigiisuna dhimana cid cid kaleetana waqti ugu daraysana ma laha. Laakiin mar waliba waxaan aaminsannahay in ma un waxba ay dhici karaan, laakiin cabsiya waa iska jirtaa. Laakiin cabsida sidii sanadihii hore ma ahan, laakiin hadda waxaan aaminsannahay 90% inay nabadgeli ay tahay xeebta Liido. Dadka halkan ku sugan oo dhalinyaro u badan waxay ku jiraan jawi ka duwan aragtida dad badan oo qaarkood aan Muqdisho ku sugnayn ay ka aaminsan yihiin magaaladan, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka qaraxyada ugu horreysa ee mararka qaar caasimadan ka dhaca. Ganacsatada hirgelisay dhismayaashan qurxoon oo sabab u noqday inay kordhaan tirada dadka u soo dalxiistaga xeebta ayaa ii sheegay in fursadan ay abuureen kadib markii ay arkeen in bulshadu ay u baahan tahay meelo ay ku dalxiisaan. Si Soomaaliya ay mar kale dib ugu dhisato meelo loo dalxiis tago, bilow wanaagsan ma u noqon karaan ganacsiyadan xeebaha ku fidaya? Waxaa su'aashan weydiiyey Yaasir Maxamed Baafo oo jaamacad kaga baxay barashada culumta dalxiiska. dabcan bilow fiican waa dalxiiska. Markuu rabo qof inuu meel u dalxiisto waa inuu helaa adeeg, waa inuu adeeg ka hore, waa inuu hoteel heli karo ku degaa, waa inuu heli karaa maqaayad wax ka cunaa, waa inuu heli karaa dhul nabdoon inuu tago, waa inuu heli karaa gaadiid wax u fududeeyo. Waxaasoo dhan markay kulmaana waxaa la dhihi karaa qofku uu dalxiisi karo. Magaalada Muqdisho maanta waxay diyaar u tahay dadkeeda Soomaaliyeed inay ku martisoorto, ayna ka helaan adeega qofka dalxiisaha uu ka heli karo meel kasta oo u safro, inuu ka heli karo magaalada Muqdisho maanta. Marka bilow fiican aan joognaa. Dadkii u soo joogay meelaha taariikhiga ah ee dalxiiska Soomaaliya waxay xusuusanayaan hoteello iyo maqaayado caan ahaa oo hadda burbursan, maadaama aysan dowladdu dhisin kuwaasi. Ma kula tahay in ganacsatada fursad loo siiyo inay maalgashadaan dowladduna ay canshuurto? Waxaan weydiiyey Yaasir Baafo. Haddii dowladda ay siyaasadda si dhaba u qaadato oo ay dardargeliso inay wadaagaan dadka ganacsiga gaarka leh, dowladdiina dhulkii iyo amnigii iyo wixii dhan ay kala qayb qaadato, isutagaas ayaa wuxuu keenayaa inuu maaragtay si habsami le maaragtay u dhismo dalka, dalxiiskana uu si fiican usoo noolaado. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.